السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومد الصوماليات أيان هلكن رنا هانتي وهم بليينا يا جيس نمذا إيو محان إلى هذا ليدرشيب كو تسيي قدومي جواري وحان لنا هي مهد سند تاريخ لو حدوك اللي سانين أضايا الصومالية أضايا قاس أو رنا هانتي موجي وقتي أي دباتوين سياسة دودنك إي كجران إن أو to overcome إسلام راهان تاسينا و سي شرف له قيمة له وماشي وقلتي أنا أنا وحن رجينينا إن ما تبحي كدن بي وقت قبضن أو مدى الصومالية دو كلمي إن أن دبلو إيجن أرين تدع علي أرين وحي هيد بروسس وسياسة ديت وودن كيونو مرانا أي تحي مروا لبا ونماري دونا تنيو إنك بضن أن أركي دونا معلومة أساس عدي سنة أساس عدو مركا ومدى الصومالية دو حن يدو دو كنت جنايا وان لي واجد كي ديمقراطية دان فولني ديمقراطية دانا waxay leedahay jidka noocaan oo kala ah cod baa lagu kala baxaa dastuur baan haysanaa waxa jira procedure la maray jira procedure kan wuu culays badan yahay wuu xanuun badan yahay laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la mara waxa ween ogaada isjijiidka iyo arinta dhacday 3-8 la soo dhaafay waxay mar kale test ku tahay imtixaan anaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynaan u laabaneyn meeshaan joognay waxa ween ummada Soomaaliyeed hanbaliyaan leeyahay gudoomiye jawaare hanbaliyaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya hanbaliyaan leeyahay waxa weeyaan procedure-ki sida loo rabay ayaa loo maray ee geesinimada gudoomiyahan waan ugu hanbaliyeynayna waxaan leenahay gudoomiye ee oday Soomaaliyeed ugu dhaxnool noqo insha Allahu ta'ala qaybtaadana ka qaado dhisida iyo soo celinta dawladnimada Soomaaliyeed assalaamu alaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay talaabada xigta oo xildhibaanada dhankii nimooyinka waday laga filan karo in ay gudoon soo doortaan oo maadaama taqadii baarlamaanka muddo ay ku jirto ha talaabada xigta waxay noqonaysaa kusimaha waxa ah ee gudoomiye muday ee maantadan ilaahay haduu yiraahdo procedure-kan uu soo soconayaa maxay la isteebiya jira waa inay musharaxiin meesho yimaadaan talaabadna musharaxiintaas kadibna waxaa procedure-ka sii bilaabanaya sidii loo daadihin lahaa maxaan iraahday maxaan iraahday qaabka loo soo dooran lahaa gudoomiyaha gudoomiyaheena cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم هذا يوم سنتهين صحافة دمان غيبين كل دبن هل كان جوكتو وحن جعلان لها إنا نوعد يو مانتا بارلمان كنت حكوبة لنصنايين كلهم كل عادي جاها الربيع اللي وضو ضو أجندها موشين كلمك يعني كدوميها بارلمان كا وحلقة يا مدد بضن إذا قلقوا فهم سنين مركي اللي راو الدبانة أيام موشين يعني مهم لأينا أيام موشين كنوي هاي شيء وحن laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiin mushinka waa aalad ay isticmaalaan xildhibaanada hadii aan af Soomaali furu ku sheegana waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan haddaba soo jeedinta laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago eedee badan lagu soo eedeeyay runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtii kala gidsan kurad ku kala qaatay muddo ku dhawaad 3 isbuuc la hawsha baarlamaanka waxay irneyd arintaas sida loo dhameyn lahaa alxamdulillaah maanta ay soo gurgubowday oo gudoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay oo xilkana kaga tegay runtii waa wax aan ugu mahad celinayo gudoomiye jawaari go-aanka dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale uga tegay waa laga yaabaa waxyaabo badan oo qaladaada inay dhaceen oo kulanka kii ku horeeyay oo kale laakiin alxamdulillaah maanta ayuu si nabadgelyo ah gudoomiyaha iscasiladiisii ku aqbalay markii uu meelo badan ka qiimeeyey arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa go-aan runtii siyaasi oday Soomaaliyeed uu qaatay kuna qaatay markuu fiiriyey danaha dadka iyo dalka sida ay ku jirtaba marka waa ugu hambalyeynaynaa wuuna ku mahadsan yahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadkana waxaan rabnaa inaan intaas u xaqiijino arrinta socota inay ahayd arrin dimuqraadiyad oo qof waliba aragtidiisa uu ku dhiibanayo xildhibaanada si peaceful ahna hadda lagu gabagabeeyey aada u mahadsantihiin marka